السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونكسن دوض يا الملك استود دورين نغلا سعوتان وهبين نمار بعا بشا قس نيسي قلي سافر يتون سنة دلوض اكون يافر يباتنكا قضباء برامج كان اكو مغلي دونتان نوحا كميدا محاسا هو مركاسي ان اي بربران وضا هذا الذي مركاسي هو سعون يودن كتركي كدوردها سوماليا يودن كيتوبيا وضا هذا الذي ودد الفربادن اي قلي دوردة تركي هو اياكوسو قبقوبي اسفهم الان اي وريبا ان لغو كركعي بوشي هذا ما حكى يعني مركز دلال كيفرها بدنا إيه دورة تركيا أي بحين يسي يوري بقى جهد يجي أت كيفرها بدنا ما حكى يعني إنه مركز شخص جو جو بو إسفهم الآن يعني لو كلا كعب يوري بقى إن دورة تركيا مركز أي حل عن شيء تو إن معلومة كوبان كدي بدي بلا شخص ولا بان دورنا مجال ده أنكره سيلوس يا مقادو قيبتي صدحات إيه وده هذا الكا سير جرايد وساعد هي وجود من مركز قبتين labada dhinac iyo waliba gudaha wadanka Turkiga oo ku dhex jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxay sheegeen in marka la isku imaan doono markaas magaalada Ankara isla markaana halkaas laga sii ambaqaadi doono qaybtii saddexaad ee wada hadalka maalinta la mudeeyay iyo waqtiga la mudeeyay aniga doona wada hadalku inuu sii bilaaban doono iyo labada wafood oo kala noqonaya markaas magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho hadoo maxaa soo kordhi doona aniga doona iyo waliba laba wadan ama ilaa iyo saddex wadan oo la sheegay markaas inay fargeliyeen shirka isla markaana sababay in uu guud ahaan bashirkaasi uu ku soo dhamaado isfaham la'aan iyo guud ahaan in lagu kala kaco gogosha iyo qodobada ugu waaweyn ee waxaan eegi doonaa sababay in labada dhinac markaasi ay ku kala tagaan guud ahaan halkaasi iyo Soomaaliland oo u muuqata markaasi inay guud ahaan ba xilligan iyada lafteedu ay door fiican qaadanayso oo ay rabto inay cadaadiska sii kordhiso isla markaana ay guud ahaan labada dhinac wax isfaham ah halkaasi ku gaari waayaan Soomaaliland cid walba saaxiib lahayd markaasi way la hadashay si loo farageliyo guud ahaan wada hadalkaasi dawladda Itoobiyaana cadaadis xoogan ayaa markaasi la saaray Soomaaliland sidoo kale waxay qaaday talaabo kale oo Turkiga dhabar jab weyn ku noqon doonta lagana yaabo markaasi Turkigu inuu isaga laabto guud ahaan dhexdhexaadinta labada dhinac waa hadii guud ahaan markaasi wareega saddexaad uu guuleysan waayay iyo waliba halka uu ku dambeeyay markaasi safarkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan arrimo ku aadan aniga doonaa iyadoo madaxweyne Biixi loo qoondeeyay ama loo qorsheynayo inuu tago gobolka Sool markaasi qaybo ka mid ah isla markaana uu halkaasi kula hadli doono ciidanka Soomaaliland warar kala duwan ayaa markaasi ka soo baxaya mise madaxweynuhu waxa uu aadi doonaa dhanka gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaabo oo guud ahaan ma tagi doono markaasi magaalada Oog iyo halka guud ahaan ciidamada Soomaaliland ay ku sugan yihiin ayaa niga doona guud ahaan marka iyo soo dhaweynta madaxweynaha iyo walaha doorashada ee haatan uu ku jiro sawirka laga bixiyay markaasi soo dhaweynta madaxweynaha loo sameeyay iyo markaasi marka la isbarbardhigo taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadani oo isbarbardhig lagu sameeyay ayaa niga doona saadaalna laga bixiyay markaasi cidda ku guuleysan kareysa talada Soomaaliland iyo ciidamada dawladda Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay markaasi ajaanib ka tirsanaa kooxaha marka argagixisada gaar ahaan kooxda shabaabka oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi ay soo qabteen dadkan halkay ka soo jeedaan ayaa niga doona iyo waliba guud ahaan wadamada ay u kala dhasheen qodobas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada. Gudahan waxa maalmaha markaasi laga dursugayay wada hadalkii uga soconayay wadanka Turkiga dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wada hadalladaasi oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi ku soo gabagaboobay dalkaasi Turkiga. Shir jiraayid oo ay qabteen labada dhinac ee markaasi halka uu wada hadalku uga socday dalka Turkiga dhexdhexaadinay ayaa waxa ay ku ballameen in mar kale la isugu imaado wada hadal bisha September 17-keeda. oo markaasi halka la isugu tagi doono isla markaana wareega saddexaad ee wada hadaladu ay bilaaban doonaan waxa la kala nasanayaa markaasi muddo kooban oo bil markaasi iyo wax yar ah ayaa la kala nasan doonaa waxaan la isugu tagi doonaa markaasi magaalada Ankara markii saddexaad hadaba maanta wada hadalku waa uu soo gabagaboobay isfaham la'aan ayuu ku soo dhamaaday isla markaana xitaa ballanta la qabtay waxa ay wararku tilmaamayaan in dawladda markaasi Itoobiya inay aad markaasi aanay xilligan ugu qanacsanayn inay tagi doonto shirkaasi saddexaad isla markaana dowladda Soomaaliya lafteedu waxa ay ka muujinaysaa rajadig iyo waliba markaasi niyad jab aad u weyn ayay markaasi ka muujinaysaa guud ahaanba wixii halkaasi ka dhacay dowladda Soomaaliya waxay rajaynaysaa markaasi marka la eego dadaalka ay dowladda Turkigu bixisay iyo waliba waqtiga la galiyay iyo inuu Erdogan la hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed inuu wasiirka arrimaha dibadda uu tagay markaasi magaalada Addis Ababa oo halkaasi uu kulan kula qaatay Abiy Ahmed oo maalmana uu joogay markaasi arrimahaas oo dhan ayaa markaasi waxay u arkaysay dowladda Soomaaliya inuu dhadhow yahay oo marka wada hadalkan la isku afgaran doono dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqi doonto inay ka noqotay heshiiskii ay la gaadhay Soomaaliland balse taasi ma dhicin oo dowladda Itoobiya waa laga fujin waayay guud ahaan ba heshiiskii ay la gaadhay 1 Janaari ee sanadkan Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Axmed Macallin Fiqi oo qoraal kooban markaas soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyay wada hadaladii markaasi ku soo gabagabeeyay dalka Turkiga Fiqi
oo hogaaminayay wafdiga Soomaaliya ku matalay markaas wadahadalka ayaa sheegay inuu soo dhamaaday wareegii labaad balse ma shaacin wax natiijo oo markaas ka soo baxday waxaana uu sheegay in gudahaanba halkaasi uu ka dhacay wax aanay dawladda Soomaaliya markaas ku faraxsanayn isla markaana Itoobiya u muuqato markaas inay isku sii dhejinayso mowqifkoodii hore haddaba maxaa keenay markaas in dawladda Itoobiya xilligan laga fujin waayo gudahaanba in ay ka noqoto heshiiskaasi isafgaradka ee la gaadhay Soomaaliland warku waxay tilmaamayaan maalintii ugu horreysay aan sheegnay markaasi in wadamo waaweyn ay shirkan gudahaanba markaa faragelinayaan wax badan oo laga filan karayana inay jirin markaasi oo shirkan la isku dayo in gudahaanba isfaham la'aan lagu dhameeyo maalintii ugu horreysay ayaan sheegnay markaasi in shirkan uu kusoo googoobi doono sida loo badinayo isfaham la'aan iyo in markaasi labada dhinac ay isku fahmi waayaan maadaama markaasi dowladda Itoobiya ay aada xilligan u arkaysa fursad weyn oo albaabka usoo garaacday in ay heshay markaasi marin badeed isla markaana ciidamada badda ee dalka Itoobiya ay heleen saldhig ciidan isla markaana ay haatan gudahaanba si fudud ku gaari doonaan goob istaraatiiji ah oo ay Itoobiya aada markaasi ugu baahan tahay mustaqbal weyn ay ka leedahay runtii halkaas ayay markaasi Itoobiya ay arkaysaa fursadaas weyn ee albaabka u taagan inaysan luminin ay Itoobiya doonaysaa sidoo kale waxaa dawada ka riixaya wadamo waaweyn oo ay ugu horreeyeen markaasi Imaaraadka Carabta Ingiriiska iyo Mareykanka laftiisa oo la sheegay markaasi inuu u munaafaqdeenayo gudahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya balse raba inay ciidamada badda ee dalka Itoobiya soo gaadhaan gudahaanba markaasi xeebaha badda cas waxaana ku qalqaalinaya in arrinkaasi uu taageero dowladda Imaaraadka Carabta oo u sheegaysa xilligan in cidda kaliya haystaan ee markaasi cudud iyo awood haatan leh ee badda cas wax kala qaban karta inay tahay Itoobiya maadaama warkaasi waddankii ugu xoogga weynaa ee markaasi ugu cududa ballaadhnaa ee ku yaalay markaa aagaasi waa Sacuudi Carabiya uu isaga hadhay gudahaan xulafada waddanka Mareykanka isla markaana uu sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin dagaal dambe oo lala geliyo xuutiyiinta sacuudigu si cad ayuu u sheegay markaasi Mareykanka inuusan ka qayb geli karaynin gudahaan dagaal kasta ama dagaal dambe oo lagu qaaday ama lala geliyo kooxaha xuutiyiinta isla markaana uu la heshiiyo xuutiyiinta oo mar dambe aysan dagaalamaynin taasoo keentay markaa inayna jirin cid kale oo tabar leh oo markaasi cudud haysa ciidan haysa oo markaa soo gaari karaysa xeebaha badda cas in loo arkayo keliya markaasi dowladda Itoobiya arrinkaasina uu yahay arrin markaasi ay gudahaanba xilligan ay aada markaasi wadamadaasi diiradda u saarayaan sidoo kale waxaa wadamo waaweyn ay markaasi fashilinayaanba inuu Turkigu uu awood badan ku yeesho markaasi gobolkaasi oo markaa uu qabsado Turkigu wadamo badan ayaa markaa arrinkaasi kasoo horjeeda oo Turkiga xilligan dadaalada uu wado waxa ay muujinayaan haddii uu Soomaaliya iyo Itoobiya isku keeno in labadaba isku darsanayo oo markaasi cid halkaasi kala hadli karaysa Turkiga inaanay jiri karin taas lafteeda waxaa jira markaasi wadamo kasoo horjeeda oo iyaga laftooda markaasi ay diiradda u saaran tahay arrinkaasi oo aada markaasi u diidan isku soo duub haddaba arrimahaas oo dhan markale isku soo duubo waxay muujinayaan guud ahaan in xilligan wadahadalkan aanay una ka dhexeynin oo keliya markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo keliya oo wadamo waaweyn markaasi ay guud ahaanba ay xilliga markaa faraha kula jiraan Soomaaliland waxa ay u muuqataa in iyadu ama sida ay rabtay markaasi xilligan ay wax walba u soconayaan isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya geed walba qabsato uu la soo jabayo ama markaasi guud ahaan wadahadalada xilligan gacmadaaliska ay ka soconaya waddanka Turkigu in aanay wax badan soo kordhin karayn marka la eego sida ay wax u socdaan haddaba waxa ay guud ahaan falanqeeyayaasha haatan tilmaamayaan in xitaa wadahadalka saddexaad ama qaybta saddexaad ee la isugu imaanayo labada dhinac markaasi ay niyadjab aad weyn muujinayaan waana la filaynin wax ka soo bixi doona inay diri doonaan ayna kusoo gabagoobi doonaan guud ahaanba in dowladda Turkigu ay mowqif adag qaadato wadahadalka saddexaad ama qaybta saddexaad ee la isugu imaan doono dowladda Turkigu markaas waxay la imaan doontaa go-aan cad ama ciddaasan taageersanahay oo markaasi ciddaasan la jiraaye guud ahaanba ciddii markaasi ay la jirto cidda kale inay xoog saarto oo ay markaasi ay si xooga wax kaga saxiixdo akhyaarta sharafta leh wadanagala socoto wuutan iyo kulanti dambe nabadgelyo.